ka hadalka ama soo gudbinta macluumaadka ku saabsan maasooniyiinta ama kuwa shaydaanka caabuda keliya waxaan idinkugu soo gudbinaynaa inaad u qaadataan faham guud. Ujeedkuna maahan inaan sii faafino afkaarta iyo caqiidooyinka faasidka ah ee qolyahan. Waad ku mahadsan tihiin la socodkiina. Assalaamu calaykum daawadayaasha sharafta leh ee nagu xiran. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo bandhigi doonaa shaqsiyaad caan ah oo isugu jira fanaaniin, aktarro, ciyaaryahanno, abwaano iyo xitaa madax caan ka ah dunida oo naftooda ka iibiyey qolooyinka shaydaanka caabuda ama maasuuniyiinta. Balse intaanu gudagelin faahfaahinta, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiisaha leh. Mahadsanid. Muuqaalkan qaybta koowaad waxaan uga hadli doonaa si gaar ah fanaaniinta caanka ah ee ku biiray qolooyinkan. Haddaba, siday maasuuniyiinta maskaxda uga xadaan una maamulaan fanaaniinta? Sannadihii u dhexeeyey 1950-kii ilaa 60-kii, Maraykanka iyo midowgii Soofiyeeti ayaa waxaa u dhexeeyey dagaal qabow, kaasoo inta badan u badnaa isku adeegsiga sirdoonnada. Run ahaantii, Maraykanka dagaalkaas qabow dhibaatooyin fara badan ayuu kala kulmay, waxaana dhibaatooyinkaas ka mid ahaa in Ruushka u soo direen sirdoono labawejiilayaal ah, taasoo Maraykanka ku adkaatay inay kala gartaan sirdoonkooda saxda ah iyo kan cadowga ah. Arrimo sir u ah Maraykanka ayay ka warheli jireen uun in midowga Soofiyeeti ogaadeen, waxayna taas markii dambe CIA-da Maraykanka ku dhalisay fikrad aan macquul ahayn oo aad u waalan. Waxay is yiraahdeen ama naftooda ka dhaadhiciyeen, bal ka warrama haddii aynu hindisno mashruuc noo fududaynaya inaan maskaxda dadka maamulno isla markaasna aan adeegsano askarta iyo sirdoonnada iyo dadka caadiga ahba, iyagoon na dareemeen micnaha sirdoon aanu adeegsanayno oo annaga noo shaqaynaya balse aan ogeyn in uu annaga noo shaqaynayo. Gidigiisba maskaxda ayaan ka qabsanaynaa haddii ay arrintaas noo hirgashana dagaalka sirdoon ee nagala dhexeeya midowga Soofiyeeti annaga ayaa ku gacan sarraynaynaa. Sidaas waxaa iska dhaadhiciyey CIA-da Maraykanka. CIA-da fikraddii ayay ku dhaqaaqeen mashruucana waxay ugu magac dareen MK Ultra. Waxay sameeyeen tijaabooyin aad u fara badan, kuwaasoo ay ku sameeyeen muwaadiniin dalka Maraykanka iyo Kanada jooga, iyadoo isla markaasna inta badan dadka la beegsanayay ay ahaayeen dadka maxaabiista ah ee ku jira jeelalka. Waxaana arrintaas ku dhaliyey ama ay iska dhaadhiciyeen in dembiile markii horeba dil sugayay oo xabsiga ku jiray haddii uu mashruuca ku khasaaro ama ku fashilmo oo uu dhibaatooyin kala kulmo inay tahay wax iska caadi ah, maxaa yeelay markiisii horeba dembiile ayuu ahaa. Haddaba, sidee loo adeegsanayay maxbuuska? Waxaa lala gelayay heshiis, waxaa lagu dhahayay waxaynu samaynaynaa tijaabooyin dhinaca maskaxda ah ama maskax nadiifin, haddii aad ogolaatidna xukunkaagii waa lagaa khafiifinayaa. Maxaabiis aad u badan ayaa arrintii ogolaatay, hase ahaatee dhibaatooyin aad u badan iyo fadeexado aan baaxaddeeda la qiyaasi karin ayay CIA-da arrintaas kala kulantay. Kadib markii ay aad ugu fashilmeen mashruucaas, dad aad u badanna maskaxdii ka qaribeen. Mid ka mid ah maxaabiistii lagu tijaabiyey ayaa waxa uu leeyahay qalab ayaa madaxa layga xiray, xanuunkii aan maalintaas dareemayna weligay intaan noolaa maan dareemin. Waxaan dareemay waxyaabo aanan hadda ka hor dareemin, maskaxdaydu isbeddel ku imaanayo, waxyaabihii indhahaygu qabanayeen ee caadiga ila ahaa ayaa anoo arkaya isbeddelayay, dhismihii aan ku jiray gidaarkiisa ayaa anoo arkaya wuxuu soo daynayay dhiig, maxaabiistii xabsiga igula jirtayna anoo arkaya waxay isku beddelayeen qalfoof, kaamiradii ihor taalayna ayaa iyaduna isku beddelaysay bahal, maskaxdaydii qalqal iyo dhaawac aad u weyn ayaa soo gaaray. Haddaba, tijaabooyinkaas maxaabiista oo keliya miyaa lagu ekeeyey? Maya, xitaa dad caan ah ayaa loo adeegsaday. Waxaa dadkaas ka mid ahaa nin ciyaartoy ahaa oo dhinaca tenniska ciyaari jiray, laguna magacaabi jiray Harol, iyadoo in badan oo ka mid ah dadkii tijaabooyinkaas maray ay u geeriyoodeen, halka qaar kale oo ka mid ahna ay ka caafimaadeen sannado badan kadib. Waana kuwa mashruucan fashiliyey ee sannado badan kadib TV-yada soo fariistay arrintana ka hadlay. Dadkii tijaabooyinkaas lagu fuliyey ee u dhintay waxaa ka mid ahaa ciyaartooyigii tenniska aan soo sheegnay ee Harol. Maalin maalmaha ka mid ah, Harol waxa uu tagay dhakhtar dhinaca cilmu nafsiga ah si wax looga qabto loogana daweeyo murugooyin iyo warwar ku furmay kadib markii ay kala tageen xaaskiisa. Haddaba, Harol ayaa si qarsoodi ah waxaa loogu duray maado lagu magacaabo NDA,
maadadan oo qayb ka ahayd tijaabadii ay waday CIA-da ayaa waxay sababtay in Harol uu galo suuxdin muddo kadibna uu u geeriyoodo. Tijaabooyinkaas sidoo kale waxaa ka mid ahaa nin reer Kanada ahaa oo lagu sameeyey. Ninkan ayaa sidoo kale isna waxaa la siiyey mid ka mid ah maadooyinkii ay wateen MK Ultra, balse markii ninkan maadadaas la siiyey wax yar kadib waa uu ka kacay, kadibna waxa uu iska soo tuuray meel aad u dheer. Lamana yaqaan in qalqal ku yimid maskaxdiisii uu isku soo tuuray ama inay ahayd mid loogu talagalay. Arrinta aadka u la yaabka badneed ayaa waxay ahayd dadkii mashruucan MK Ultra sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa nin dhakhtar ahaa oo u shaqeynayay CIA-da lafteeda. Waxa uu ahaa dhakhtar u qaabilsanaa dhinaca cilmiga bakteeriyada iyo hubka biolojiga. CIA-da lafteeda ayuuna u shaqeynayay oo uu shaqooyin aad u waaweyn u qabanayay. Waxaa dhacday in dhakhtarkan habeen habeenada ka mid ah isagoo ku sugnaa hotel ayaa xilli saq dhexe habeen ah oo ay saacaduna ahayd labadii habeennimo ayaa waxa uu iska soo tuuray fooq aad u dheer oo ka kabnaa ilaa 10 dabaq. Haddaba dhacdadan dhakhtarkan ayaa dowladda Mareykanka waxay ku tilmaamtay in uu ahaa isdil oo ugu talagalay in uu isaga iska soo tuuro fooqa sare. Hase ahaatee waxaa arrintaas ka dhashay shaki aad u fara badan. Waxaa la arkay dhakhtarkan qaybtii uu hoteelka kaga sugnaa isagoo ku dhaqday sigsaan uu xirnaa oo cad, taasoo u muuqatay in uu ahaa shaqsi iska dabiici ah oo aan dhibaatooyin qabin. Caqliga ma ogolaanayo in qof dharkiisa dhaqanayay oo isdiyaarinayay in uu isdilo. Sidoo kale dadkii arkay waxay sheegeen in qaybtiisa dambe ay ka muuqdeen nabarro iyo dhaawacyo loo geystay, yacni sidii in la garaacay oo qaybta dambe wax lagaga dhuftay, dabaqana laga soo tuuray. Haddaba sida uu sheeganayo sirdoonka Mareykanka ee CIA-da mashruuca MK Ultra, kadib markii uu kala kulmay fashilaad iyo fadeexooyin aad u fara badan, waxay go'aan ku gaareen in ay joojiyaan gebi ahaanba lana hakiyo, waxaana hakinta mashruucaas lagu dhawaaqay sanadkii 1973. Aragtiyo aad u badan ayaa dhimashada dhakhtarkaas ka dhashay, waxaana aragtiyadaas mid ka mid ah ay leedahay ninkan dhakhtarka ah waxa uu ogaaday arrimo sir ah oo aan munaasib ahayn in uu ogaado, sidaas darteedna looga takhalusay. Sidoo kale aragti kale ayaa leh ninkani sababta ay CIA-da u dileen waxay ahayd inay gebi ahaanba mashruucan tirtiraan oo ay baabi'iyaan kadib markii ay ku fashilmeen hirgelintiisa. waxaana sanadkii 1973 tirtireen gebi ahaanba muuqaaladii iyo cadeymihii laga duubay mashruucaas iyadoo dokumentiyadii laga diyaariyey, balse sannado aad u badan kadib waxaa soo baxday oo caddaatay in mashruucii MK Ultra ee bilaabmay sannadihii kontumeeyadii ilaa waqti xaadirkan uu socdo, welibana uu u socdo hab aad u horumarsan aadna u la yaab badan. Sheekashada ay CIA-da sheegatay 73-dii waxa uu ahaa oo keliya, yacni sida aragtiyada qaar ay qabaan markii ay ku guuleysatay mashruucii ayaa waxay bilowday inay dunida iska jiidiso, dadkana u sheegto in mashruucii ay ku fashilmeen, gebi ahaantiisana qashinka lagu daray. Haddaba waqtigan aan joogno ayaa waxaa la arkay cadeymo aad u fara badan oo muujinaya inuu mashruucii socdo, waxaana iska muuqata oo cad inay maasuuniyaddu lafteedu isticmaalayso isla mashruucaas, maadaama ujeedka ugu weyn ee maasuuniyaddu ay tahay inay qabsato oo ay maamusho gebi ahaanba maskaxda dadka dunida ku nool, fikraddeeda iyo mashruuceeda oo keliyana ay ka socdaan dunida, iyadoo islamar ahaantaasna mashruucan MK Ultra maskax maamuladana ay u adeegsanayaan dadka caanka ah, fanaaniintana ay ka mid yihiin. Fanaaniinta arrimahan lagu arkay heesahooda calaamadahoodana ay aad ugu dhex muuqdaan aad ayay u badan yihiin, waxaana ka mid ah fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Beyonce. Fanaanadan ayaa waxaa la sheegaa inay dhibana gacanta ugu jiro maasuuniyadda tahay. Fanaanadan ayaa fankeeda dhinaca heesaha waxay bilowday dabayaaqadii sannadihii 90-meeyadii, balse waqtigaas maysan ahayn caan inkastoo heeso badan ay qaadi jirtay. Hase ahaatee hal mar ayaa waxay isbarteen nin fanaan ah oo caan ah, isla mar ahaantaana isagu qudhiisu la og yahay in uu maasuuniyadda ka tirsan yahay, si kidis ahna Beyonce sanadkii 2000 wixii ka dambeeyey muddo yar gudaheeda waxay noqotay qof caan ah. Waxaana heesteedii ugu horreysay ninkan lagu magacaabo Jay-Z ay la qaaday hees ay ka muuqato in gabadhan fankeedii hore iyo nolosheedii horeba la tirtiray, islamarkaasna duni cusub oo kale ay ku soo biirtay. Heestan uu Jay-Z kula jiray ayaa waxaa ka muuqatay muuqaalka heesta inay gaari ku dhex gubato, balse wax yar kadibna ay ka soo baxdo iyadoo nuuc kale ah oo aad u labisan aadna u qurux badan, taasoo loo fahmay in shaqsiyaddeedii hore la gubay haddana ay soo baxday iyadoo shaqsiyad kale ah.
فكرت كلا آمنسان نولول عصوب أو كلانا كسو بيرتاي هستاس وحي عدين وآهيد وقتكي اوغوه الرييي أي الباب كماسونية دا صوغة شاي هدابا بيونسي أيا وحي كمتاي فنانين تاات كاللوغو حانتو إني ماسونيين تو مسكح دي دو هايستان إسلامر أهان تانا سامين آد اوين كوياشين مرارك خار يدو مسرح جوكتا أيا وحا سوفو تسارا مشكلدو يدعدوين آد او ليا بادان يدو مرارك خار كوهاد ليسا هدالو ليا بادان أو إسلافسان فنانادن أيا وحي شكتاي إن أي هبايراتي وقتيادا لوريسان أيو أما با أي مسرح كهي سيسو آني مسكح دي دو جوغن مركي ديب او داواتو وريسيادا أي بحساي إي موقالادي لغا دوباي أي آد اوغو مرغوتا إسلامركاسينا أي آد أولا يابتو وحيابه أي كوهاد ليسي معناها وحاجيرا وحيابو آد أفرابادان أو آنان كامير ده هرتي ده كوسميي بالسي آنيغا كشخصي آهان آنان راليك آهين سيدو كالي آنان هبايراتي وحبا كحسوسان وقتي يدي آن إرياداس كوهاد ليي في علادي آن سمينيي أي تري كلي يدنا ماهان داعدوين كا نوع آس أو كالي فلانين آد أترابادان أي آنا لغو أركي وحا سيدو كالي آد أولا يابادان قصادنين فنان آه أو لغو مغعابو توباك توباك waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta dhinaca raabka ugu saameynta badnaa sidoo kale waxa uu lahaa taageerayaal aad u tiro badan heesihiisana xiiseen jiray fanaankan waxa uu ahaa mid aqoon badan u leh hawsha ay qabtaan maasuuniyadu inaanayn wanaagsaneen dadka diin la'aan ugu yeeraan iyo shaydaanka in la caabudo fanaaniinta ay si xun ula dhaqmeen aad ayuuna kooxdan uga soo horjeeday waligiisna uma tagin agtoodana ma istaagin balse maadaama uu ahaa nin caan ah shacbiyad badan leh dad aad u tiro badanna ay taageeraan qoloyinka maasuuniyadu iyaga soo raadsaday hunguri ayaana ka soo galay waxay ka dalbadeen in uu ku soo biiro hase ahaatee waa uu diiday si cad ayuuna ugu soo horjeestay hase ahaatee waa ay kaga hari waayeen markii dambe waa ay ku soo laabteen waxayna ka codsadeen kaliya in uu matalo hal filim halkaas filim gudihiisana uu ku matalo shaqsi muslim ah oo aad u xun yacni nin muslim ah oo gangister ah dadka dhibaateeya waxayna u ballan qaadeen in haddii uu dalabkaas ogolaado ay ku siin doonaan $100,000 waqtigaasna ahayd lacag aad u tiro badan hase ahaatee tubak ayaa ogolaansho uu ogolaado iskabadaay aad ugu carooday dalabkaas loogana dalbanayay in uu diinta islaamka foolxumeeyo taasoo keentay in uu soo qaado heeso uu ku karbaashayo maasuuniyadda sidoo kale intaas kuma joogsane TV-yada ayuu soo fariistay wuxuuna kaga hadlay dalabkii loo soo bandhigay iyo siday qoloyinkan maasuuniyaddu halis ugu yihiin diimahana ula dagaalamaan hase ahaatee wax yar kadib sidii caadada ahayd waxaa la maqlay ninkii fanaanka ahaa in la dilay haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso maxay tahay danta ay maasuuniyaddu ka leeyihiin inay maskaxda dadka caanka ah maamulaan maxayse ka micno tahay calaamadaha yaryar ay heesaha dhexdooda soo geliyaan sida calaamadaha lixda labada farood ee kor loo taagayo gacmaha mid kor loo taagayo midna hoos loo dhigo waxyaabaha yaryar ee qarsoon ee maasuuniyaddu heesaha ku dhex qariyaan haysaga dhex jiraan maxaa naga galay annaga heesta oo keliya ayaan ku raaxaysanaynaa may walaal sheekadu sidaas maahan sababaha ugu waaweyn waa inay jecel yihiin inay maamulaan maskaxda fanaanka ama shaqsiga dabinkooda ku soo dhaca ujeedkuna waa in fanaanka uu sameeyo waxyaabaha iyagu ay raalli ka yihiin saamaynta calaamadahan waxaan aragnaa inta badan dhallinyarada islaamka gaar ahaan kuweena soomaalida inay sameeyaan iyagoo wax fikrad ah aan ka haysan ama aan aqoon u lahayn ulajeedkooda waxaan aragnaa dhallinyaro iyo gabdho sawiro u soo gala iyagoo muujinaya calaamadahan maasuuniyadda sidoo kale dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta ayaa markii ay gool dhaliyaan sameeya dabaaldeg iyagoo muujinaya calaamadahaas waana arrinta ay damacsan yihiin maasuuniyadda dantooda ugu weyn ayaana ah inay beddelaan habdhaqankaas islamar ahaantaana ay kugu shubaan habdhaqanka ay iyagu rabaan haddaba halkaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa qaybta koowaad ee aan uga hadlaynay shakhsiyaadka caanka ah ee naftooda ka iibiyey maasuuniyadda iyo sida maskaxdooda loo maamulo insha allah qaybta labaad waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shan shaqhsi oo caan ah oo ku baxay gacanta maasuuniyadda markii ay heshiiska ka baxeen ama ay diideen in ay la shaqeeyaan nala socda insha allah haddii aad ka heshay muuqaalkan like saar iyadaa dhiirigelin noo ah si aan idinkugu soo gudbinno barnaamijyo xiiso leh kuna sii faafi baraha bulshada gaar ahaan facebooka si dad badan uu u sii gaaro mahadsanidiin.